يان ليدين كجا عبسين إن دول كينا حوج ليدين كقاضية عيد سو مالك كني عادك نيل هاي ما بورن هرا نواد واركتين عدي واحد لنجا قاضي هرا لنجا قاضي لا عيد إنجا قاضي كرتب ماله حتى با ما دام إن عدنا إنجا قاضي كرين إنجا محي نودنا مدقالون بينو ديارو احنا افري لاتنك ساسدي ريرباديها وينو قوري يحبت سلور تاقنانا نسوهر ومرباها بنايا الدوينة وحلا قيبسانا اما يوغا انك سونا ان ضد كالوسي ديني لكن سي حوغاها لقيه ليو واحد الماميان انانو كليا هين اقوانسي لكن سي ايتمس بضان اي كتران او كميدي هاي لقالها او كميدي هاي كوبريشن او كميدي هاي سيكوريتي او كميدي هاي قناعسي أو كم دي هاي بحبرشوا عفمات للعيف ربضن وككومي مركز طوال الهشيس والهشيس كشلوا هذيكو كبر قرصة يوكا مر والبس إذا الهشيس كا أقرطه يوحد كقرطه أيوب الهشيس كا حد حرير كا وراقيس يحماتي سكحنانس مركز حنقول شويني لو يرد يدك الهشيس كني نغري إن الهشيس دي تيل ده أو إن عول بتعبنا يا أو دخل كتعبنا يا أو بحاي هاي ذي daqaalaha taabanaya oo security ga taabanaya ay nooga dhigaa heshiiska maalinkii la galay biliye maalin baa kasoo wareegay maanta February 2 baan marayna January 1st noo heshiiska la galay and Ethiopia iyo Somaliland way dhaaftay gobolka iyo Afrika way dhaaftay adduunyada dhan baa hadal haysa marka deegto dowladnimada cid noqon karta Somaliland boqolkii way ka badisay ayaan anigu qaba ما كده يتو قاب لسميت كدولة ده ما كده يتو سيفوين كل جوجرني دولة دي ما أوردن حتى أنا سيستم كي دنيا ده كشري وحوله هاي دولة هم كوما قنصني. One of the challenges كو هشيس كرينا كي نقوله يا حوي لابد political system وكله دوام بينه لنا. نقدت كيلو مركيني ميجي تشوفني نديمقراطي وها انتي مكلاتك كي سندو تبين نديمقراطي وها. dowladdeena wala soo doortaa sadaacadaba loo soo doortaa iyagu saddex xisbi ka soo doobay hal xisbi baa dominant een culayska ugu badan wuxuu ka imanayay jaamacadda carabta iyo een dowladda Soomaaliya oo garabsanaysa jaamacadda carabta iyo dowladda Masar oo dano dhaqaale dhaqan dhaqaale isku hayaan Ethiopia oo wabiga Niilka ee wadamada garab istaagay ilaa iyo hadda on record وحكمت أه دولة قدر هي تركيا. وحاسي فربل أه وتاجري ميدو غيرو دولة الصومالية هي مريكنك. وحا أرنت هاسي بحب حد كيستاجي ميدو غا أفريكا هي إيجاب. دنكي إن أنت بدون حاوسو تشنشارا دولة الإمارات كعربتها. iyo dawladda aan heshiiska la galnay Ethiopia shaqada koobeed ee dawladdu qabataa waa inay umadeeda siiso nabadgelyo oo qofku nabadgelyo ku seexan karaayo dawladda aan nabadgelyo isineynin meel ay ka talisana aan la garaneynin iyada laftigeeda intaas oo jilib u kala jajaban iyo reero iyo gobolo sidee ku sheegan kartaa madax banaanida muxuu aha Saylac iyo madax banaanida محوها ملك الله سومالان كم إذا نجعل وحويان سومالان ووطن كم إذا وضم إذا على قصرين قاب اسميت كدنيد كشقي سمان تنا كفقوقا وأنا عيدنا أقولين إني صرد ويسو إنك استدك قاركو دنيان أما وضم إذا قاركو ذي دنيان إني سون ولا معاملان بلو وي هرمكو صوب حي درينا كلا دوم بصوب حي إنجا جوش كوبات باو حي حيد in madaxweynuhu isagoo raisul wasaaraha garab fadhiya oo yiri waxaan ku heshiinay oo isfahankan kamid ah in Ethiopia ay noqoto dalkii ugu horeeyay Soomaaliland aqoonsada Abiy Ahmed oo saabinay kulli clipkaasi intina badan wada aragteen dhamaanba marti sharaf taqiimaha badan ee mas'uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda hay'adaha international ka ku UN ta ururada maxalliga ah ururada bulshada ee kale macallimiinta معلمين تجاه مع هذا دمان وحرمك السلام يا سلام في إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمرك لي يوم ذلك لي ومسك حبور يضغط علمية ده وينوس دياري معد كهير وكم إذا كل مدي حرير كاي وقبلي مدوي كود المي وموضوع كلي أو قارة أو قرنمو وإن دون نص ساعة يبد وبدناني لا بس ساعة ضوض وحير لا إن نكو قادمنا إن شاء الله فلنقين كوبا وكو صاحب سن حالة دي
waxaan baarsanaa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ee safkaradka ahaa kaas oo ay martii noogu yihiin afar professor oo cilmi baaris oo kala duwan wada kaga sameeyay ee qaar kood mas'uuliyiin qaran oo hore ay ahaayeen oo inno falqayn doona dood inaguna su'aalo gaar ah ay iska weydiin doono waa magal kamid magalaha ugu qiimaha badan leh marka laga hadlayo hadii jeer dood cilmiyeedka iyo waxyaabo qaranimo waa wadankeena dadkeena waxay ku dhigabar joobeen hawlo qabaayil baa lagu gabar gareeyay joobay hawlo kala duwan laakiin marka national laga hadlayo arrin qaranimo markay taagan tahay ayay muhiim tahay kulamada noocan ah waana kulamada doonayno inaynu xoojino oo aynu xagga sare ka haysano insha allahu tacaala dhammaan howlweynada nacad ka hir iyo gruubka inoo duubay barnaamijkuba way mahadsan yihiin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر صدق الله العظيم برنامج قد سعودك برنامج كي نوحو نقوم دونا مد أن إن شاء الله هتكون دذالين إنو كوب ناضو أو النحر أحاضو أو أبارت وقاري إن شاء الله تعالى سيان وقتك لين أقلو من كلمة بانسين دونا فرتانكا كلن كينن وحنا مسؤول كمدة مسؤولين تمعتك هير أيانو يردون أحمد علي كاين أحمد شردو والله مقع هير وانا كم هذا علنا وقت هنا قال قاعد نوصي هبيسين نعرف قاعد كنت بعدها عاو هالكم حنو فردنا مدى لقونا لقو الله فقوري دونا لقاقر براتك دونا سي علميين اللو ايق دونا ميسان كلاساري دونا عرقتيا اكو حيران حلق الله مستقبل warqadii ama heshiiska isfahan ee Soomaaliland iyo Ethiopia in si cilmi loo dul istaago oo dhinacyo kala duwan laga eego waxaan mowduuca waxaan u dhaafayaa dadaha barnaamijka iyo gudoonka golaha oo halkan laba doktor iyo laba pastor ino fadhi doonaan macad kahir waxaa aasaasay dad kala duwan kala daad duwan kala aqoon duwan kala background duwan oo ay hagaayaan cilmi baarayaal xirfad u leh daraasaadka waxa marka hir wuxuu doonayaa inuu yareeyo faqiga u dhaxeeya aqoonta iyo waxqabadada waxqabadyada hawlgelineed ee barnaamijyada wadanka ka socda in sal looga dhigo aqoonta hawlgalladaasi in sal looga dhigo aqoonta si yoolka dowladnimo iyo dadkuba u horumaro dal la waligi mu horumarin aan aqoonta isticmaalin aqoonta dal aan isticmaalin dunida mu horumarin dalalka casriga sida daraadeed geedi socodka labaad ee Soomaaliland waa inaanu ka ee casriyeynta Soomaaliland in sal looga dhigo aqoonta qodobka labaad ee hir uu halkan u taagan yahay waxa weeyaan faragelinada iyo waxqabadyada barnaamijyada bulshada baahiya baylaahtirka bulshada lagu horumarinayo waa lagu kala aragti duwan sida caadiga ah dunida laakiin dadka waxa loo sameeyaa madalo ay ku doodaan doodoodana ku dhameystaan arintaasi si loo barto laba shay in qofku raayi ka soo horjeedo aqbalo iyo inuu raayigiisa soo bandhigo si bulshada u gaaro muhiimadda aanu taa qabanay waa taa waxaan aad ugu faraxsanahay ama mar labaad iyo mar saddexaad idin ka mahadnaqaysaa uga soo qayb gasheen أحمد هذه أدبو مهتسين يهي إن شاء الله وإحنا وروس عن دونا برنامج كيني هل خطبة دا ديري كبتيري دونا نعاوة إن شاء الله ساندين شاقي نوحي نكوت دالي دونا ونين نشان قضب أو كوكوبا نستول تاقنو أو أي فلنقين تعلميات الدكتور ردو أي كوكوبنا دونا إن شاء الله كو واسامين تهشيس كي إسفهانو كله يهي حالة جغرافية ديت إيا دقن دقالي إيا سياسة ديت إيا كيس كافريكا نوحي نقيمين دونا إن شاء الله تعالى فرصة دقالي ee Soomaaliland iyo Ethiopia ugu jira heshiiskaasi isfaham qodobka saddexaad waxaanu qiimeyn ku sameyn doonaa yoolkii Soomaaliland ee ictiraaf raadinta sida uu xaqiijinayo heshiiskaasi insha Allah ta'ala muddo 7 sanadood Soomaaliland waxay u taagnayd inay beesh caalam ka mid noqoto heshiisida noocan ah kan iyo kuwa kale soo socdaaba insha Allah baladeen ay xaqiijinayaan isbedeladaasi ay weeyo doonaa insha Allah qodobka afraad mustaqbalka siyaasadeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland 7 sano kadib sidee buu noqon doonaa ay weeyo doonaa marka laga qiyaas qaato geedi socodka iyo isbedelada siyaasadeed ee waqtigan dunida guudkeeda ka jira qodobka shanaad heshiiskani marka uu dhaco maxaa laga filan karaa gaar ahaan dawladaha jaarka falcelimaha guud ahaan marka laga hadlayo mandaqada qaarada
dalalka guud iyo guud ahaan xiriirka Soomaaliland la leedahay gudaha dibadda intaas ayuu ku koobnaan doonaa insha Allah laba qaybood baan ugu muhiimsanaan doonaa qaybta koobaad waxaan siin doonaa afar xubnood aan hortiina keenin doonaa insha Allah waqti kooban baan siin doonaa insha Allah oo cayiman mid kastaaba aan galbu ka gali doonaa kadibna idinka ayaan idin siin doonaa wixii atalo iyo tusaale iyo su'aalo baad ku dar kartaan insha Allah waxaan ku dadaali doonaa maadaama ay bari sabti tahay oo dadku shaqadeeyaan inaan waqtiga ururin hadii ay hadii ilaahay idbu insha Allah ta'ala markaas insha Allah ugu horeyn waxaad la soo dhaweyn doontaan afarta xubnood ee caawinaa oo balansana hal xubin baa safar inaga maqan hadii uu intaa inaga soo gaaro barnaamijka socda inagu soo biiri doonaa ugu horeyn waxaad madashayga la soo dhaweyn doontaan insha Allah ta'ala wakiilki Somaliland ee hore ee waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiyay dalkaasi Mareykanka Dr. Rashid Maxamuud Nuur Rashid Garsoodo waxaad sidoo kale la soo dhaweyn doontaan insha Allah ta'ala Dr. Ahmed Farax Idle Ahmed Saki Ahmed Sodow صدح واحد لسه دويسان إن شاء الله تعالى وطبعاً الكي يقول لسه دويسان دكتور محمد عثمان قودلي محمد سودو حلو محينا رفع لياس صدح للدكتور صدح للدكتور بانسكي بريد مولا إسبريس خوبر إن شاء الله وانتو العرب كنت يدو حبو قيب النوانا إن شاء الله دوتي يو حبين والبابو حيو إن شاء الله يقول سيتياري وحبو رسيد مولا دكتور رشيد محمود نور رشيد دارفو قرابيسان وكيل كي هوريا جمهيد السومالنا وفرديه دلقاسي ويكاكا رشيد كاروف وحاول شهادة سرعة بيو جيكة يعني سياسة يعني مهد دولي جاه يحرك عالم جاه وحاولين كم دون صوت وصلوا بصور شقيه قارحان عدم هكرا بسيقا كبريد ومويلة قارحان بنا بسيقا قار كالولي هي يدل كامريكان كا يدلال كالي وحاول حلال سرعك سوقبتي كمبنيقا عان كاه بلوم بيك لو يقاني دو دقرانيسان دكتور رشيد وحاول هي سويال كاقيد قل او سرع او لحريدة الرماها قناعسيقا دقالها يهور مرينتا intaas hadii aan kaga soo gudbo Dr. Rashid oo garanaysan waxaan u gudbi Dr. Ahmed Farax Idle Ahmed Saki waxa uu shahaadada PhD oo xiriirka caalamiga ah ka qaaday jaamacadda UCLIC isagoo oo ku takhasusay ee gaar ahaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada wax loo yaqaan waa khabiir aqooneed oo aqoontiisa baaxadda leh ku diyaariyay hawlgallo iyo daraasado firfircoon oo muhiim ah waxa uu ka qayb qaatay dinaayada waxyaabo far badan ka diyaariyay arrimaha ee waxbarashada cilmi baarisaha maamulka iyo siyaasada iyo xiriirka caalamiga ah waa professor jaamacadda wax ka dhiga waqtigan wuxuu ka tirsan yahay jaamacadda Hargeysa Ahmed Saki hadii aan taa ku dhaafo insha Allah waxaan u gudbi doonaa Dr. Maxamed Ismaan oo garanaysan waa professor Goodley waa shakhsi caan ka ah waa ninkaas muraayad xirinaya garanaysan hadii aan qaarkiin garanaynin waa shakhsi caan ka ah gaar ahaan baaxadda tacliinta sare ee dalkeena waa falanqeeye arrimaha siyaasadda ah ee Somaliland iyo gaar ahaan siyaasadda mantaqada iyo geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka waxa uu leeyahay baybaro iyo daraasado gooban oo la xiriira arrimaha isdhexgalka siyaasadda iyo horumarka waa associate professor jaamacadaha waaweyn ee dalka ah Dr. Maxamed waxa uu diirada saaray inta badan cilmi baarisaha iyo qoraalada cilmi ee la xiriira dhaqaalaha siyaasadda iyo horumarka waxa uu cilmiga hoggaaminta ka bixiyaa jaamacadaha dalka waa la taliye sare oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah iyo ururada bulshada ee caalamiga ah labadaba sidoo kale waa la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland saddexda xubnood waa dila fahanteen waa la garanaysan insha Allah ta'ala waxaan marti ugu nahay inay noo falanqeeyaan hadii Ilaahay dhaahdo aragtidooda iyo cilmi baarisaha ay sameeyeen hadii jeer ujeedada kulankeenu caawo wuxuu ka dhigmay kulamadii kale isfahamka siyaasadeed ama isfahamka heshiiskani waxaan baarsanaa dhinacyo kala duwan ayaa dagaal ku soo qaaday oo buuq ah qaarkood waa aragtiyo hoose oo qabiil qaarkood waa aragtiyo hoose oo nacayb Soomaaliland ka dhan ah qaarkood waa aragtiyo hoose oo daciifa oo xasidnimo laakiin inagu halkan waxaan u fadhinaa aragti guud oo national ah interestka qarankeena ayaynu falanqeynaynaa ta muhiimka ahina waa taa iyadoo lagu eegayo aragti cilmi oo sal leh hadii jeerna waxa sal kale ayaa aasaas oo dambeeya ka dhaxalgalkii waa ka hadii jeer majalista iyo fadhi ku dirirku maadaama in imka yihiin kuugu xoog badan leh way soo gaabtaano hadhow salma yeeshaan marka taasina doonina barnaamijkeenu duubis ayuu sameynayaa walina duubayaa muhiim inoo ma ahayn inaynu halkan 500 qof ama 2000 qof isugu yeedno laakiin waxa inoo muhiima inaynu barnaamijka si fiican u duubno kadibna Soomaaliland iska iyo guud ahaan geeyiga Soomaalida iyo dhammaan geeska Afrika iyo caalamka
inay ino daawadaan sidaas tirtid baa doobis professional ino sameyn doona waxaan doonayna inaan ararta iyo soo koobno nuxurka abaarta nuxurka ayno abaarno kadibna ayno marka dhaqdhaqaaqa ayno yareyno insha Allah ta'ala waxaan ugu horeysiin doona insha Allah waan siin doona saddexda xubnood waxay leeyihiin min salmin 20 daqiiqadood 60 daqiiqadood baan siinaya idin kara insha Allah inta dambe ayaan idin reebi doona hadii beedmo waxaan ku soo dhawayn doona Dr. Rashid Garof Dr. Sodow marka hore hadaan si guud uga hadlo horta heshiiska ama waxaan siin gareynayaa inuu gali doono marka heshiiskan aniga waxa ila muuqdaa faa'iidadiisa faa'iido farabadan uu leeyahay risk farabadan uu leeyahay en dhinac faa'iidada hadda hadii free trade oo labadeena laga dhex labada wadan ka dhaxay oo aynu wax ka iibin karo Ethiopia oo dadkeena baa mushtarki intee wax la soo dagaan Ethiopia si free ah u la qabanayaro sida aynu maanta barbaro la soo dagnay dadkeena uga iibin ay free trade wada yeelano inta dhaqaaleen aad buu kobcayaan at the same time dhinaca kale haddaad ka eegtana risk ba ku yiri jiro markasta oo dhaqaalahaagu uu aad ugu xignaado wadanka weyn wadanka ka weyn ee dhaqaalahaagu 100% ku xidhan yahay the control for abadan buu kugu yeelanayaa and one of the challenges ka uu heshiiska inaga inoo leeyahay waxa weeye laba political system oo kala duwan baynu leenahay inaga dadkeenu markii miyiga joognayna dimuqraadi buu ahaa intii imikalaata kisanada u dambeeyayna dimuqraadi buu ahaa dawladdeena wala soo doortaa sidaacada baa loo soo doortaa iyagu saddex iyo soddon kisanada u dambeeyay hal xisbi baa dominant ahaa markii horena kii TPLF miya kii TPLF baa dominant ahaa imikana PMP marka waa wadan mar walba xisbi kale imaamulo laba sidan baynu marka political risk baa halkaa ku yara jira oo haddii uu dhaqaalaheennu xoog ugu xidhmo political system keenina kala duwan yahay influence-ka inta la eeg wadan kale kugu yeesho halka challenge baa ku jira laakiin dhinaca kale markad ka eegto dhaqaalaheennu u afar jibaarmi karaa ama u shan jibaarmi karaa haddii dadkeenu ama hal soo saaraan wax oo halkan ku sameeyaan ama hal soo dhoofsadaan ay si xor ah ula geli karaan Ethiopia oo ugu iibin karaan dadka Ethiopia anigu dhinac kale la waa ka eegayaa horta heshiiskanu waa ino strategic oo inaga ama dhaqaalaha ahaato ama security ha ahaato security gaadeen cooperation for badan la sameeyno waxaa jira hubabka qaarkood ay Ethiopia iyadu sameysato oo halkii aan dollar ka siinaynaa waxaaba laga yaabaa hadii bir for badan la soo galo in wax ka iibino inaan birkoodaba ku iibsino laakiin security ga leftigiisa ama intelligence sharing oo sirta oo aynu isla wadaagnaa noqoto in laakiin dhinaca security ga leftigeeda wax tar far badan ayuu inoo yeelanaya anigu dhinaca aan runtii aad ugu rajo weynahay waxa weeye dhinaca diblomaasiyadda haddii saddex iyo soddon sanadood baynu maanta aqoonsi raadinaynay haddii Ethiopia inoo bilowdo oo noqoto waddankii ugu horreeyay in aqoonsaday horta guul aynu saddex iyo soddon sanadood raadinaynay ayaynu gaadhnay waan maqlay laba qof oo lahaa Ethiopia aqoonsigeedu muxuu inoo taray runtii aad baan ula yaabay saddex iyo soddon sanadood baynu dagaalamaynay inaan qoysa helo marka xabadii ugu horeysay inoo soo dhawaatay qofka ku weeshan gareynaya anigu waxaan leeyahay heshiiskan gabigiisa ba waxaan kale ku jira MOU-da anigu wax qiimo ah ilama laha waa waxyaabo yaryar heshiiska qiimaha ugu weyn oo inaga inoo leeyahay waa dreamkiini ugu weynaa saddex iyo soddon sanadood oo inoo suurtagelaya laakiin marka taa laga tago haddii Ethiopia ina qosato laakiin aanay wax tar kale inagu tarin aniga waxay igala wanaagsan haddii Ethiopia inuu campaign gareeyo soo ixtiraafkeeni inaga raadinayso African Union kibaa sabab ku yaala influence aad u badan bay ku leedahay marka region-keena eegto ama waxa taa Afrika bay eegto waa dawladda labaad population-ka marka la eegto waa dawladda saddexaad baan filayaa dhaqaalaha marka la eego marka region-keen oo kaliya muhiim u ah Ethiopia Afrika dhan bay u tahay dhinaca kale aan rabeen inaan wax ka taabtaa wax weeye
دين عد بلماسية ده هذه إثيوبيا أي إن لك هم بيجرين السوس ده على مغلي إن كتشر تويه مويه ده أي إن لك هم بيجرين السوس احتراف كي إن لك هادين السوس وحن أذكر رشويني إننا وحدير بس بدونين أي نود ما خلو يدو حرير ولا أكسل الله هذاي أي ناقص صندوران إن مركز توه هالشيء هالشيء كشنو هذا جو كبر قرص ده وكلا مر وول بس ده هالشيء كا أقرته يو واحد كقرته أيوب هالشيء كا حرير كا وراجيس يحماتي سكحنالس مركب حنكون رشويني لوير رضا يدد كهالشيء كني نقرية إن هالشيء دي تير ده أو إن عول بثابنا يا أو دغن كثابنا يا أو محي هيداي نقالها ثابنا يا أو سكيورتي كثابنا يا أي نوعه دجا لكن جودهان مركب سكودرتو هالشيء كن نحر كيسة and أنا جو حيلت هاي دين عد قالها دين عد سكيورتي دين عد دبلوماسية ده إنه كل جد فائدة وين إنه قليه هاي هدي ليدها أنا استول تاعنا بالوحي خطره إنه جاي منكرا and أنا وحنا أركا خطرت وحوي لا سيدنا مركي ورشيجة لابا political system بيرلانه and مركا هدي disagreement يمادو وحلوه هشيو وياه ما وحلا يسبو قبته and هدي أنا هالشيء سكودين كلا سارين وأنا هالشيء سكو عدي إن مركا بدن يود مرول بين محكمة الله يسلط غامين خلص مركستو الله مربو محكمة بلا يسلط جيها and ثان وحكا علينا يون هالشيء سكو واحد كقرطين قطب كلام كدري يا وحنا جيدين على environment دين على environment كهدي for example أينو coordinate قرينا هذي أبارةها نقصون نغلق ذي وحيابها سوكل the same ما دام أين سكريجن كنا سكو environment بيننا مركا أبارةنا جينا كنا عام بيجي ركوا عام مركا روب كنا جينا كنا بثام بيجي ركوا بثام مركا تلف تجيدا هذي كهدي وح خسارة يا أما وحدي نبغى نبلعه أما أبارةها تا أما روب بدنا عاته تلف تجيدا وأودن كي هو هنا ريجن هو وينسك كاشن كرينا أوبل إسك عاون كرينا أنا وعاون كرا يجونه وا أين عاون كرا مركان مركان سوق هو أروق أفرت أو حيوان مرتي وأركا فائدة دوجو وين إيش يسك وينوليه هاي لبس تحت خسارة يا أنت المامينا وحن و وحيوان possible قا وحرشيني إن لو يرهدين يدتك إن إيش يسك ينقرية أي هشيس ديتيلد هو خسارة هاي الركي ما كرا إنك إلى عليا أي نوعه دكان لكن ده كي نوع حكولة تلريا وفرصة دي قوة ينيد أي نصوم مرتسة تحيس صدق أصله مركل جاي ما دو ده كي أي نحرسني وفرصة دي لما دي قوة ينيد أي نصوم مرتا إلى هاي وحكر الشين يا ده كي نوع حكولة دردار بيا إني نافرصة ده أسكلو منين ده كله توبي ودن وينو ودنكي نغا قاديسا اما وحاسي حكا غا قاديسا ودن قادي غايس كلا منين با ودنكيسا لغا قادا انتا اينو ككرينو مي كجوغيان انغا اني نغا خلانت هدا كا سو بخيان يا هدا يي وخه كلا اينو و غلانينو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عاد بد ما تنتهين كليتو intina badan deew si fiican baad la socotaan oo harad badan baa loo qabay especially in la ogaado detailiska ku jira isfahanki ay kala saxiixdeen dawladda federaalka Ethiopia iyo Soomaaliya bilowgii hore markuu soo baxay dareenka kala duwan baa soo baxay inaga guusha koobaad baa waxay ahayd in madaxweynuhu isagoo raisul wasaaraha garab fadhiyo uu yiri waxaan ku heshiinay oo isfahankan kamid ah in Ethiopia ay noqoto dalkii ugu horeeyay Soomaaliland aqoonsada Abiy Ahmed oo saabinay kulli clipkaasi intina badan wad aragteen Ethiopia wax negative comment ay kamid daba keenin may dafirin arintaasii kamay soo horjeesan intii aanay dawladda Soomaaliland sharaxaad toos ah ka bixinna tashwiish badan baa laynagu furay campaign حقا ميريادا لينقو قاضي and especially comfort Somalia إلا إيو يريو وين لينو مكالي لا عدو مدي باي سوو كان بيرتي what's all that
markii uu madaxweynuhu dalka ku soo laabtay brief information buu bixiyay aan badnayn oo khayriyadda dadka kula hadlay faahfaahinna kamuusan bixinin. Arrintaasina mar kale way dabkay nagu sii kicisay. Haddana mar kale laba shay baan ka sheegi doonaa. Macnaha waxaan history-ga uga soo akhrinayaa inaad fahantaan hadba meesha ay wax taagan yihiin. Golaha wasiiradu la hadlay, madaxweynuhu la kulmay, haddana xisbiyada mucaaradku la kulmay, kadib uu TV-ga qaranka u waramay information 30 minutes ka badan oo la wareysanayay buu bixiyey. Detailiska intiisa u badan aynu ilaa iyo hadda hayna Soomaaliland gudaheeda madaxweynaha wareysigiisii TV-ga qaranku bixiyey ayay ku dhammayd. Dhanka kale oo garabka kale ee Ethiopia, informationku wuu iska soo daba dhacayay mid qoraal ah, mid wareysi TV ah iyo mid tweet ah. Qaarkood way iskhilaafsanayeen, qaarkoodna way iswaafaqsanayeen. Maanta oo bil ka soo wareegtay, heshiiska maalinkii la galay, bil iyo maalin baa ka soo wareegay maanta. February 2 baan marayna, January 1st-na waa heshiiska la galay. Ethiopia iyo Somaliland way dhaaftay, gobolka iyo Afrikana way dhaaftay, adduunyada dhan baa hadal haysa. Tingtaagyo badan baa lagaga hadlay, artikalo badan baa laga qoray, idaacadaha caalamka lagaga wada hadlay, major news outletska adduunka oo dhan arrintaasi qoloba dhinac ay rabtay ha u qaado, laakiin arrin waxay noqotay international issue. Qadiyadeenii markaa aynu 33 sano u cararaynay international arena bay timidee maanta oo dee stagekii caalamka lagu hadalaya, waxaa laynaga sugayaa inaga waxaynu rabno inaan sharaxaad toos ah ka bixin karno logic ah oo cilmi ku salaysan, oo innagana waxayna tartaa dunida dariska aan la nahayna aan dhibaato u geysanin. arrintaasi guddiga loo magacaabo ee dowladda ay u magacaabdo ee arrintaasi soo diyaarinaya ayaa xil gaara iska saari doona wixii danteyna ah gobolkana dan ay ugu jirto. Diblomaasiyaddii haddaba muxuu maxamed isla daray culayska ugu badan wuxuu ka imanayay jaamacadda carabta iyo dowladda soomaaliya oo garabsanaysa jaamacadda carabta iyo dowladda masar oo dano dhaqaale dhaqan dhaqaale isku hayaan Ethiopia oo wabiga Niilka. Wadamada garab istaagay ilaa iyo hadda on record waxaa ka mid ah dowladda Qatar iyo Turkiga. Waxaa si verbal ah u taageeray Midowga Yurub, dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka. Waxaa arrintaasi dhexdhexaad ka istaagay Midowga Afrika iyo IGAD. Dhankeenna inta badan waxaa u soo janjeera dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladdii aan heshiiska la galnay Ethiopia. Inta hadda 30 ama 32 totally heshiisku uu update-ka yahay ay caalamku kala marayaan, horta halkaasuu heshiisku marayaan. Innaga ka Soomaaliland ahaan markaanu yimaado maxaa faa'iido inoogu jira, maxaynu ka faa'iidi karnaa, sidaynu uga faa'iideysan karnaa? Ta koobaad inuga faa'iideysan karnaa waxa weeye inaan horta leenahay national interest la yaqaano qoran oo ummadoo dhan ka dhexeeya, oo aan xisbi u adeegaynin, oo aan shakhsiyaad u adeegaynin, oo aan kooxo gaara u adeegaynin, oo aan gobollo gaara u adeegaynin, laakiin dantii qaranka oo dhammaystiran oo si cilmile loo dejiyey oo aynu leenahay inaan ku wajahno. Arrintaasi waxay inoo keeni doontaa sida maanta ay Ethiopia inagu isku afgarano ay dowlado badan oo kale jidkaas soo raaci doonaan isafgaradka. Isafgaradkeenu markaa waa inuu noqdo isafgarad xaqiiqada ku salaysan oo rabitaanka dadka reer Somaliland deegaankii doonana kasoo jeedaan ee matali kara. Sida kale uga faa'iideysan karna waxaa ka mid ah in dadka ehelka u ah diblomaasiyiinta technocratiska
iyo aqoonyahanka iyo dadka ganacsiga ka shaqeeya especially ganacsiga gobolka ee international trade ka kule in qayb laga siiyo oo ay heshiiskaasi faahfaahintiisa iyo la tashigiisa inay qayb libaax la ka qaataan ay noqoto. Su-aasha kalaan u imanayaa ee labaad oo ah security implication may nagu samayn kartaa oo xagga amniga maxaa ka iman kara intaan heshiiska hadda kasoo warramayay sawir kalaan dib idinku celinaya. Dowladda Ethiopia tan iyo sida ambassador ku soo sheegay hal xisbi waa ka tirinayay tan iyo intii uu ka dhacay mindista xeela maryan boqortooyadii markay baabacday wixii intaa ka dambeeyay waxaa iska daba imanayay waa xisbi keliya oo dominant ah strong central authority leh oo awood ku fuliya arrimihiisa oo inta badan ay tahay in dowladdu ay isticmaasho awood. TPLF-ku way kasoo shaqeeyeen dhowr iyo soddon sano waxaa ka dambeysay Prosperity Party oo iminka kuwa jooga oo iyaguna taniyanti Abiy Ahmed imiday xilka hayay dramatic change-ka ka imanaya maxaadanay siyaasadda Ethiopia waxay ku tusinaysaa xaaliyan hadda inta Ethiopia ku jirto dagaal golaha amaan ku qaado taawaxaatibaad ka wadatiin soo ma tigreega dowladda Eritrea oo population ahaan Somaliland ka yar baaxad ahaan geographicalna Somaliland ka yar 2-3 sano la dagaalamaysay taa ka dhul aana kamay qaadan dowladda Ethiopia 126 million oo qof ah marka la isku daro dhammaan gobolka populationka degan oo dhan East Africa marka Kenya iyo Sudan iyo Eritrea iyo Somalia iyo Somaliland iyo Djibouti la isku daro wali Ethiopia ka population badan haddana Eritrea oo gobolka oo dhan ugu population yar marka Ethiopia laga reebo marka Djibouti laga reebo way riixi kari weyd taasi macnaheedu waxay ku tusinaysaa inaanay colaad hadda Ethiopia diyaar u ahayn yaan laydinkaga cabsiinin dhulkiina xoog laydinka qaadaya cid Soomaali ka keni adagna ilahay ma abuuran horena waad u aragteen haddii wax lanaga qaaday hore laynooga qaadi lahaa cid inaga qaadi karta male haddaba maadaama aynan cidna inaga qaadi warbixinaysiinaysaynoo dana ma dagaal un baynu diyaar u ahaana 24 saac sidii reerbaadiyaha aynu qoriyo xabad isla hortaagnaana mise horumar baan rabnaa adduunyada wax la qaybsanaa fikirkii ahaa laynagu shubtay dictatorship ku inagu shubtay ee ahayd Ethiopianku waa cadowdii iska saaray fikirka ah Ethiopianku waa cadow 100% Ethiopianku cadow ma maanta iyaga inaga muslimiin badan hadday islaamnimo la eegayo maanta iyaga inaga muslimiin badan population kooda percentage-ka muslimiinta ah iyo population-ka Soomaalida dhan haddii la isku geeyo inta dal iyo dibad ku nool oo dhan ee afka Soomaaliga ku hadasha weli muslimiinta Ethiopia ka badan marka kolonyaan la idinka dhigin waa gaale la dagaalamaa kolonyaan la idinka dhigin waa cadow la dagaalamaa siyaasadu waa dan dantaadu meesha ay ku geliso ayaad la tacaamulaysaa horena waanu sheegay Ethiopia walaalkiina maaha cadowgiinana maaha dana wadaag baa nahay dantaynu wadaagaynaasi ama way isku keenkeeni oo waxbaynu wadaagay ama wayna kala kaxayni wax intaa u dhexeeya ma jiro daris baa nahay ilaahay baa iskeen baday weligeed ba daris bayna ilaahan duraan generation soo socdana saa miyuu daris u ahaana iyagnayna ma riixi karaan inana ma riixi karno dowladii islaamku markay joogaynana way seereeriyan inayuun dowladii gumeysigu markii yimaadeenna waynu seeriyanaynaun maantana siduun baynu isku jiidanaynaa inaguun buu ilaahay iskeen baday mar walba shisheeye wuxuu inoo sheego iyo dana shisheeyenta laynoo soo dhex maro yaynaan cadowsanin dariskeena danteena mar walba ayaa feerista wixii inaga inoo dan ah ayaa ta koobaada haddii security implication yimaada marka saldhig military baa la siinayaa security implication Ethiopia ay dhalin kartaa maanta laga bilaabo 15 sano inay qaadato laga yaaba colaaddu habeen iyo maalin kuma abuuranto waa evolutionary process way soo biqishaa way weynaataa waa la ballaariyaa kadib dadka lagu qanciyaa kadibba colaaddu abuurantaa 32 sano dowladda Soomaaliland maanta jirto
oo aan ilaa iyo hadda la aqoonsanin hal maalin Itoobiya miinu la dagaalamay miinu ku duulnay miinu dib gaarsiinay iyana may gaarsiin deyn ugu may soo duulan dibnayno may keenin inta xaaladahaynu maray aad u liiteen oo aynaan ciidan lahayn oo aan mushaarka ciidamada aynaan bixin karayn oo maatideenna inteeda badan weliba qaxooti ku tahay deegaankooda ayaayna soo martay oo Itoobiyana ladan tahay oo caalamkao dhan taageero oo ay dhulkao dhan inaga qaadi karaysid wayna soo martay soo maaha laakiin may dhicin haddana taasi waxay ku tusinaysaa isbeddelka Itoobiyana wuu jiraa oo nidaamkii xaylamaryan ee ahaa inuu geeska afrikao dhan xoog ku qabsadadii meesha way ka baxday iyaguna runtay la nool yihiin eritriyana way soo arkeen waxay og yihiin colaad inaan cidna wax looga qaadi karin oo intaa iyaga qudhood way aaminsan yihiin xalka keliya ee aynu ku wada noolaan karnay iyana wax tari karaynana waxayna tari karaana waa inaan nabad ku wada noolaano aan wada ganacsano oo hadba intii danteenu ina midayso aynu ka wada shaqayno wixii aan ku kala duwanahayna aynu isugu cudur daarno oo aynaan isku riixin ama aynaan isku qasbin qodobka saddexaad baanu imanayaa qodobka saddexaad waxa weeye regional implications gobolkan maxay ku samaynay muxuu ka dhalin karaa maxaa ka dhalan kara gobolkan marka aynu joogno gobolkan waxaynu ku wada deganahay waa sidaan idiin sheegayo waa Djibouti waa Eritrea waa Ethiopia Soomaaliya Sudan Kenya iyo Soomaaliland oo maanta hadda aan joognaa heshiiskaasi markiiba reaction buu keenay dowladda Kenya way ka aamustay dowladda Djibouti dhexdhexaad bay ka istaagtay anagu dowladda Eritrea iyo Soomaaliya isku raay bay ahayn inkastoo aanay weli cadaynin colaad hadda muuqata oo dowladda Soomaaliyana ay Itoobiya ku qaadaysana ma jirto colaad ay Itoobiya u digiyay dam leedahay oo rabto in dhul Soomaaliyeed ku qaadaana ma jirto diplomatic crisis ka abuurmayna markiiba wuxuu gaaray macnaha in ururadii ay ku jirtay dowladda Soomaaliya ay u qeyla dhaan tagto haday tahay ururka midowga Islaamka jaamacadda Carabta midowga Afrika iyo IGADba intaba way la hadashay intabana reactionkay ka bixiyeen waad ka warqabtaana waxaan idinku celinayo kaasi maaha hadda xaaliyan xaalad abuur gobolka ka taagan ma jirto xaqiiqada undergroundkaana waxa weeye dowladda Soomaaliya inaanay gacanta ku haynin deegaanada Soomaaliland aanay maamulin influence-na aanay kulahayn go'aankoodana aanay waxba ka bedeli karin xaqiiqada taala awgeed inta badan dowladaha afrikaanku way ka gaabsadeen inay dowladda Soomaaliya garab ku siiyaan because xaqiiqada ay la nool yihiin ninka xaaskiis oo heshiis ay dowladda Itoobiya inta kacdo Muqdisho ay kusoo gasho laguma implement garan kara Soomaaliland taasi qof walba uu ogyahay waa xaqiiqo underground haddaba maxaa meesha yaala ee walaaca inta leeg dhaliyay waa laba shay dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland farqiga u dhexeeya waa hal shay midna waa digital recognition oo sharciyan bay adduunyadu u aqoonsan tahay inay dowladda Soomaaliya dhan matasho tahay midna waa de facto oo waxa la yidhaahdaa autonomous region weeyaan Soomaaliland waa gobol madax banaan oo aanan influence ku lahayn dowladda Soomaaliya iyo sharciyadeeda laakiin caalamka markaynu joogno weli waxa laynoola tacaamulayaa sida sharciga inaynu Soomaaliya qayb ka mid nahay marka iyadu qodobka iyadu ka faa'iideysanaysa dowladda Soomaaliya ayaa waxa leedahay territorial integrity Soomaaliya iyo sovereignty-gii baa lagu xadgudbay waana meesha keentay in wadamada midowga Yurub iyo Mareykanka ay raahdaan Soomaaliya sovereignty-geeda hal tixgeliyo waa heshiiskii caalamka oo dhan ka dhaxeeyay inaguna intaan u ordaynaaba ah in inaga iyo Soomaaliya intaynu kala baxno aynu isku ducayno oo inuu noqono wadan la aqoonsan yahay oo Soomaaliyeena daris la'a saaxiibna la'a aan cadaawadi ka dhaxaynin intaasi haddaba marka la joogo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ma ogola waayo faa'iido dhaqaalena way ku qabaan oo deeqaha caalamku bixiyo dhan waxay kusoo qaadanayaan isxambaar Soomaaliya iyo Soomaaliland ah oo jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Soomaaliya
from Ras Kamboni la Ras Aser waxaad in anywhere at the world marka haday UN to lacag seeniso iyo haday African Union ku lacag seeniyan iyo haday European Union ku lacag seeniyan oo la kabayo waxa soo dhaqaala Soomaaliya lagu bixinayo qayb ka mid ah Soomaaliland leedahayna siyaasiyinta asaasi personal oo isticmaala waliba wa on the record marka ninna jeebkiisa shilinka ka baxaya u dul qaadan maayo inuu iraado de waan iska fasaxay marka intaas ino sii jiidanayaan kalgacayl ma yaalo calaad kale oo ay noo qabaana ma jirto nin walba wuxuu isleeyahay waxaaga yar yar dibay marka loo yimaado hadaba xaqiiqda undergroundka dhaqaale ahaan Soomaaliland maxay ka faa'iido doontaa heshiiskan laba shay baa ugu muhiimsan Itoobiya dhaqaale weyn inuu soo geliso ma hayso laakiin haddii nuu wada ganacsano dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha suuqa marketka waa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado ama laba jeer uu jibaarmo ama saddex jeer uu jibaarmo laakiin wali wax weyn oo aynu u damaashaadno aynu ilaano wax weyn buu ka bedeli doonaa ma laakiin waxay soo jiidan kartaa arintaasi hadiiba hal mar dalku aqoonsado dalal kale oo interest kale inay iyaguna aqoonsigi ku dhawaaqaan marka ay imaaraadku ka mid tahay oo dan kale oo ingiriisku dan oo strategic partnership uu la leeyahay dowladda Soomaaliland oo ay dhinaca amniga iyo intelligence sharing ka wada shaqeeyaan la dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisada ka wada shaqeeyaan inuu isna sidoo horeba u ballan qaaday David Cameron markuu prime minister ka ahaa haddii hal dal oo afrikaan ku aqoonsado anaguna waan ku aqoonsanayna marka in laga yaabo in iyaguna soo raacaan inaga marka dani waxay noogu jirtaa hal dal oo 5 feet above risk UN ta kamid ah oo ina aqoonsada ayaa inooga khayroon inta kala dhan waayo aqoonsigaasi aqoonsi rasmi ah noqonaya marka dawlado badan baa influence kaasi qaadanaya marka falastiin inta kaliye kaga duwan tahay wadamada kale ee la aqoonsan iyadu waa authority wali state ma falastiin dawladda islaamka oo dhan iyo kuwa aan muslimiin ahayn iyo afrika oo dhan ayaa dhammaantood aqoonsaday falastiin haddana ma hadal sababtu waa maxay shantii dal ee UN ta veto power kala ahaa midkoodna ma aqoonsana marka inta haddii hal dal oo la helo Soomaaliland aqoonsada marka UN ta UN Security Council ka kamida aad bay inoo anfici doonta qodobka u dambeeyay kusoo gabagabeynaya waxa weeye dadkeenu inay laba midba fahmaan number 1 interest ka markuu yimaado dalku in laga tago siyaasadda arrimaha gudaha oo focus kala saaro wixii aan dadka beesha caalamka iyo dunida la qaybsan lahayn kala qaybsanaanta dhexdeena way taala wayna ooli doontaa waa dhaqanka siyaasadeed baa salaasa waligeedna iman mayso dad is wada jecel oo siyaasadda wada ciyaaraya oo haddana aan waxba isku khilaafaynin taasi boqortooyin kuma ka dhacdaa boqortooyina ma dalkani marka intaas aan kusoo afjaraya asalaamu calaykum way bismillaahir rahmaan raahim awisu wanaagsan waxaan jecelahay markii hore inaan u mahadnaqo madaxda iyo masuuliyiinta maadkan barnaamijka soo qaban qaabiyay waqtiyadan waxaan filayaa in badan baynu la soconay arrinta ku saabsan wixii loo bixiyay isfaham waaga waxaan jeedaa isfahamka Ethiopia iyo Somaliland erayga isfaham waaga markaan afkayga xaday waxaan jeedaa dadka qaar maqaalada laga qoray bay ku jirtay memorandum of misunderstanding iyadoo markii hore ay ahayd memorandum of understanding waayo wuxuu abuuray fikrada kala duwan oo meelo kala duwan ka imanaya haddii tahay gobolka aynu ku noolnahay ee geeska Afrika iyo haddii ay tahay gobolada inaga fogfog ee si uun isugu xiran siyaasadda adduunka marka la eego sida ama ururada waaweyn ee adduunka laga aqoonsan yahay sida African Union ururka jaamacadda Carabta ururka qaramada midoobay urur fara badan oo imika aad maqasheen ama qaarkood aad la socotaan oo ugu dambeeyay ururka la yiraahdo Afrika Ingiriisiga Non-Aligned Movements oo shirarkoodii ugu dambeeyay ku qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda
meelahaas oo dhan ee saaxadda adduunka ee wadamadu ay ku kulmaan ee Soomaaliland iyo wadamo fara badan oo kale oo dunida ku kala baahsan cidna ma aqoonsana marka meelaha miisaska lagu wada shirayo ee arrimaha lagaga hadlayo ee badanku ma fadhiistaan oo kama soo qayb galaan qaabkan uu dhisan yahay sistemka siyaasadda ee adduunkuna aad uma jecla oo badan kama soo dhaweeyo wadamadaas oo aan jeclahay intaanan qodobkan u yargudbin dhowrka daqiiqo ugu horreeya inuu naga faa'iidaysto bal inaan warbixin yaro kooban oo aan ka sameeyo ama aan dadka la wadaago oo ku saabsan Soomaaliland dadka wadamada ay isku martabada yihiin ee wadamada aan la aqoonsanin iyo sida dunidu ay u faquuqday iyo meesha ay kala taagan yihiin xataa cilmi baarisyada qaarkood aad ku arkayso inay u isticmaalaan magacyo qaarkood ay yihiin magacyo qallafsan oo ka mid yahay waxa dadka qaar u yaqaanaan gooni goosadka ama secessionists dadka qaar u yaqaanaan wadan kale ka go'aya wadamada qaar waxa dadka qaar cilmi baarisyaashu ay u yaqaanaan phantom states bay u bixiyeen xataa qaar baa ku tilmaamay gaarsiiyo heer ah inay u bixiyaan magaca wadamo terrorist states qaarkood ay ku tilmaamaan marka systemkan adduunku u shaqeeya ama qaabdhismeedkan dunidu siyaasadda maanta ay u degsan tahay wadamada aan la aqoonsanayn iyo gobollada aan la aqoonsanayn inkastoo Soomaaliland aanay geli karin ereyga hadda jeer dadku ay badanka iyunka isticmaalaan gaar ahaan Soomaaliya iyo madaxdoodu ay badanka isticmaalaan gobol annaga naga mid ah ama gobol ku yaala waqooyiga Soomaaliya siday u sheegaan Soomaaliland ma noqon karto gobol waayo markii hore qaab taariikhda hore marka la eegay ama taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ay kala lahayeen inta laba dowladood isku biiray bay ahaayeen oo waliba Soomaaliland iyo dowladdeedu u dhameystiran tahay ku biirtay taas waa dowladdii ka jirtay Soomaaliya Italiana la oran jiray marka sababta keentay in Ethiopia iyo Soomaaliland markii ay isfaham wada gaareen sababta keentay inay dunidu ka qayliso wadamo badan ay ka qayliyaan gaar ahaan Soomaaliya oo sheeganaysa Soomaaliland inay ka mid tahay ay meel walba ka tuurto oo madaxweynahoodii uu qaato rool ah kii wasiirkiisa arrimaha dibadda oo meelo badan uu maro oo wadamo badan culays saaro oo ururada waaweyn ee dunida laga aqoonsan yahay uu kolba qaar la kulmo safaro badan uu galo waxa weeyaan Soomaaliland waa wadan ka mid ah wadamada aan la aqoonsanayn qaab dhismeedka dunidu ku shaqeysa maantana ka faquuqan oo aan cidna ogolayn inay soo dhaweyso inkastoo dadka qaarkood doonayaan ama wadamada qaarkood ay doonayaan inay si uun ula macaamilaan oo haddii aanay jirin aqoonsi guud oo aqoonsi maaragtay caalamiya aanu jirin inay ku bedeleen erey kale oo ah xaggii laga oran lahaa international recognition ay u bedeleen erey kale oo la yiraahdo international engagement marka aqoonsi kuma hayno oo dowladahan kuma aqoonsanin laakiin haddana waan kula macaamilanaa oo xafiisyada wadamada qaarkood xafiisyo inay ka furtaan dad maaragtay u metela ama dad aan safiiro buuxa ahayn ay u soo dirsadaan waxaan filayaa dalka UK la yiraahdo oo kaliya ayaa ah wadanka kaliya ee reer galbeeda ee xafiis ku leh caasimadda Soomaaliland Hargeysa wadan kale oo xafiis ku leh adduunyada galbeedka oo aan Soomaaliland ahayn aan jira aan UK ahayn ma jiro wadamada qaarkood xubno sharafeedii soo diraan wadamada qaarkood consulate space isticmaalaan Turkiga oo kale consulate bay leeyihiin Ethiopia consulate general inkastoo aanay u report gareynin magaalada Muqdisho oo ayagu ka madax bannaan yihiin inay toos ugu report gareeyaan wasaaradda arrimaha dibadda marka Soomaaliland waxay ku jirtaa duruf sidaas oo kale ah oo ay adag tahay in qaab dhismeedkii dunida ay kula macaamisho sidoo kale anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahayna qaabkan siyaasadda dunida ay u degsan tahay inuu yahay qaab ay ku jirto munaafaqad fara badan sababtan u leeyahay munaafaqada ku jirtana waxa weeyaan markaad eegto siyaasadda dalka dhigtay ama akhristay ama cilmi baarisada siyaasadda ku saabsan akhriya ama theoriska siyaasadda dadka akhriya ama aragtiyaha international relationska markaad akhrido sifooyin baa jira dowladnimada
lagu yaqaan ama iyana noqon kara dawlad iyana dawlad noqon kareen marka deeqto dawladnimada cid noqon karta Soomaaliland boqolkiiba way ka badisay ayaan ugu qaba marka deeqto qab ismeedka dawladda marka deeqto in sifooyinkii lagu garanay dawladnimada oo dhan hadana systemkii dunida ka jiray wuxuu leeyahay dawlad hanku ma aqoonsanin koon ilaahda waxaan u aqoonsanaa ay soo sheegay inay hayaan kaarka aqoonsiga marka qarku jabhado aan meelna ba haysanin ayaa aqoonsada weynu ogeyn wixii ka dhacay Libya sida loo kala furfuray jabhada yaro hoggaaminay mid ka mid ah dadkii jabhada hoggaaminay way aqoonsan wadamo badan ba aqoonsaday Suudaan weyn ognahay waxa ka socda wadanka walaal kala googooyay jabhad markii hore ay ugu talagaleen inay dawladda difaacdo ayaa imika hadana ay ka dhigeen inay u aqoonsadeen inay iyada laftigeedu metel ka tahay dawladda that's why ay dawladda Suudaan uga baxday ururkii gobolka IGAD isla markaasna ay u joojisay macaamilka ay la lahayd wadamo far badan oo Afrika ku yaala marka Soomaaliland shuruudihii dawladnimada lagu dooran lahayd oo dhan ama lagu aqoonsan lahayd way leedahay hadana laakiin systemkaas waan ka xumahay inayna geli kareen arintan waxaan ku soo noqonayaa aniga waqtiga ka faa'iideysanaya arintan ku saabsan isfahamka dhexmaray Ethiopia iyo Somaliland imika uun bay dadku ku baraarugeen ereyga MOU laakiin se waxaan filayaa in qaarkiin aad ogtihiin ama hadiidan ogeyna aad baari kartaan dawladda Ethiopia waxa jira heshiisyo isfaham oo hore oo 2-3-4 ka badan oo ay dawladda Soomaaliland la lehayd ama ay la sameysay oo la heli karo recordkoodii maanta uu yaalo hadii aanu public ahayna imika aan qabo in ummada loo sii daayo si ay u arkaan heshiisyo fara badan ba jira oo MOU dawladda Soomaaliland iyo dawladda Ethiopia ay hore wada saxeexdeen oo ku saabsan arinta aadka loo hadlayo waxa kamid ahayd arinta la xidha ganacsiga transportka iyo transitka trade transit and transport meel waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliland iyo Ethiopia ay aad uga wada ugu heshiiyeen muddo badan taas baa ku jirtay waxa ka jira arrimo la xidha security deegaanka horumada ee dalka dhaqaalaha way badan yihiin marka Ethiopia gaar ahaan gobolada waa inaan ogaano in aanay ahayn isfahamkii ugu horeeyay ee ay Ethiopia iyo Soomaaliland galeen kuwaas oo marnaba aanay dawladda Soomaaliland uga amar qaadanin Soomaaliya ama aanay ka helin ereyga ay u bixiyeen consent oo hadda jeer ku celceliyay Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay anaga in consentna laga qaataayayd waxa jira heshiisyo kale oo waaweyn oo caalami ah oo ay dawladda Soomaaliland iyo dawladda kale oo dunida laga ictiraafsan yahay galeen sida mid aan ka xusi karo heshiiskii ee dawladda Jamhuuriyadda Seychelles iyo Soomaaliland ay wada galeen ee ku saabsanaa in maxaabiist la iswadaarsado qaar ba jira dawladda UK iyo Soomaaliland ay wada galeen oo ku saabsanaa iyaguna arrimo la xiriira dadka lagu xukumay UK ee la doonayo haddii xukunkoodu dhamaado in lagu soo celiyo Soomaaliland sida imika kan ay doonayaan inay dadkooda geeyaan ruuha wadankan Afrika ku yaala bariga marka arintan laba dhinac aan doonayaa inaan si kooban ugu warramo horta MOU ga ilaa hadda public maha wax bulshada la wadaagay oo dawladda Soomaaliland iyo dawladda Ethiopia labaduba ay la wadaageen ma jiro laakiin sida aan reportyada ku arkaynay waxa ku qoran in dawladda Soomaaliland ama sidii madaxweynaha Soomaaliland uu ka sheegay maalintii shirka jaraayada ay qabanayeen 2 January bigada sabab in muddo konton sano ah xadi cayiman oo badag ah in soo la cayimin wali meeshay tahay laga kareeyo dawladda Ethiopia iyagoo helaya access ah badacas waxaana u isticmaalayaan arrimo la xiriira xagga ciidamada badda oo aan lahayn wax ganacsi ah wareysigii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliland uu bixiyay waxa uu sheegay in ay dekedda berbera isticmaali doonaan arrinta ganacsiga markay noqoto ganacsi ahaan ay u isticmaali doonaan tani marka waxay
كنيسة ريادي إثيوبيا أحيد أنت تصنع أي كريونين أما أي دونين أما أي كهمين إني مرن وهلان هلق بتعس إني جاران إن أي أش موده يقول لك إنسى أن كهلينين بحواسي بلاشة لكن أي دولة سمعنا لفت جدنا ميز كصور دكتي أهمه ضروري أو أه تكودا يومارتي ينلوشة ومديده وأي كم تهاي إن أي دولة إثيوبيا أي أقانص رسمي أسيسو سومالان إريج أقانصا يقول إسقلفت جيسا أو بهان إن وقت بدن لجش كشتو وايو وضم بدن أو دنيا منطقة لا ما هيستان أقانص رسمية حتى ندري ذكر ويلا مع عاملان خرمرهان يدقالهان بويو ناكسينهين سيدات سالهان تايوان وكله أو دنيا كله أردن كقوقبان أو جزيرة يرى أو دومية الكوي دلوينها شينوه أو له أنا جانا جم تشين أو أنا جانا جم كو إكرتان أو وطن جارم نحن كرتان إيريجاس أقانص جنا أت بلوجو لوريجا وده ماذا أنا أقانصين يا وده ماذا ووينو كمكي حتى لما عامله وده ماذا كله أت بيوجا وجا مارستان لما كوني أسألت ممكن مركي عن دفاعي بوجي بيج ديجا سمعنا لما كقري جامعة إسطنبول دولدة إلا ده هاي أفكا تركي كانوا كقري مدته طبب بالوضع أي جوق على شيء إنن دبوا يدك رأيو أريد أن أسكو هنا وحكم ده ها تكي بروفيسورز كهاي بوجي قيمني أريج أقانسي أو كلي يريده وين أتكسرتو جمهورية ده وين أتكسرتو سمعنا أنهم كسوكابتو مدته يربم كهاي جوق على ويا واحد يجو كا كوريغيين إن أي سنترال لابريريغا جامعة دولدو وقوين إسطنبول أي قشو موضوع كهالي سوماليلان جمهوريد سوماليلان أقونسيق سوماليلان مدح بنانيد سوماليلان وحيابان عاسو كلا أي مدنو حابو حابا سفير كميدا سفير دولدو تركيا ودرسة ودن كسينيقال بروفيسور دكتر أحمد كواس ويمي كان لقب بدلي مع المدويد وقبرت كلا لقب بدلي محاوة صومالية أكل قايسان أي سواشي سو يسجل بدن كأي حيدبا مركا أنت الواحد كنت إن أي قرح وين أكل كنا قطعي سياسة جيز أفريقيا وياه قبل سمعت كسياسة الدنيا مركا ده في سوريا سوق الحرين هاي جيز أفريقيا كله حتى يلقى على تو الدنيا بلوك بلوك مركا بلوك جيز أفريقيا حتى يلقى على تو سبب سياسة ده ده سكوا الصاميسا سياسة إريتريا وحي سامين نسا ريجن كوردن سياسة دولة فترال كيتوبيا وحي سامين نسا ريجن كوردن طبعا سومالي لاند ويدو أنا قونسي هاي سنين سوماليا إلا ده هاي أنيجي نجي مديهين هدي أي إثيوبيا كل يرتين يترادو أقونسي بان سنين وحي قلقليسا تيو بولوتكس كي قاب كي ووشقيني شاحدو سيدة يمركي هورو تعلي تبنو واحد بضن بار دقاقيا taasa keenay marka in Soomaaliya ka hadasho waxay u bixiyeen sovereignty oo yidirtii hadib loo macneeyo aanan anigu shakhsiyan aaminsanayn Soomaaliya inay sheegan karto madax banaani way dawladdu waxay madax banaani sheegataa marka ay dhul cayiman ay ka taliso shaqada koobaad ee ay dawladdu siiso dadkeedana arday kasto dhigta political science ka 10 ka koobaad baa lagu qaataa marka la qeexayo state ka shaqada koobaad ee dawladdu qabataa waa inay umadeeda siiso nabadgelyo oo qofku nabadgelyo ku seexan karaayo dawlad aan nabadgelyo isineynin meel ay ka talisana aan la garaneynin iyada laftigeeda intaas oo jilib u kala jajaban iyo reero iyo gobolo sidee ku sheegan kartaa madaxbanaanida muxuu aha Saylac iyo madaxbanaanida muxuu aha meel kale oo Soomaaliland kamid anaga ah way adag tahay in laga jawaabo hadii Soomaaliland hata mustaqbalka la doonayo in dib loo lumiyo Soomaaliya yaa la midoobiya ama wax la midoobiya Jubaland Galmudug Banaadir yaa la midoobiya la yeegay laftooda kala wada dawladda Puntland la midoobiya marka arintan critics badanna uu ka yimid saameyn badanna way yeelatay oo xaqii gobolada aynu jaarka nahay wadamada aynu jaarka nahay haato in Soomaaliya laftigeedu ay tag martay wadamo kale oo ay iyagu maadaama ay u aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu kursigi qaramada midoobay soo ku fadhiyo aqoonsigu haysto
ولي هي سومالي أوردن وحلسك أوردن شري سومالي ريبوبليك أوردن أنا ما أنت كتليا وما تحوينك آه وحو هاي استا فرصة آه إنه ود ميلا بدن والباب بدن قراع سولها الباب كستوان قراعين إني أقول لكيس الباب هو الموضوع قراع كرنا لكيس وحن كدو ذي كرنا إن أنا كم إذا حين سوماليا إن لبدو ولدود لكلاها لكلا بحي سومال لان دولة مدهدي مدح بنان مدهدي أي قارل نقطة سبريشن أي سميسي وحي كدمي كوبيس غاشن كي لحدن كي لكيس حرن مدهني عن قادني رسميا إمي كنا أيني سورقل هاين تريتوريال انتكريتيك وشيغاني إنان سومال لان آنو مكا أرنتن وحن قبا إن أي سومال لان وحبادن أيوكو تران أقونسيو كلي ماها ama yuga in kastoono aan dadka loo siideen laakiin se xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan in aanu kaliya ahayn aqoonsi laakiin se items badan ay ku jiraan oo kamid yahay dhaqaalaha oo kamid yahay cooperation oo kamid yahay security oo kamid yahay ganacsi oo kamid yahay waxbarasho caafimaad dhinacyo fara badan uu ka kooban yahay umalayn maayo heshiiska ama yuga ka horeeya inu yahay wax yar oo koobno laba saddex page inu yahay heshiis laftigiisa xadii uu soo baxana wax laga yaabo inuu noqdo 80 page 90 page 100 page baa laga yaabo oo wax fara badan ay ku jiraan heshiiska DP World iyo Somaliland ay galeen isaga laftigiisa in dadku ay arkeen in kala ma hubo laakiin sidoo kale dhowri 70 page yani waa very comprehensive moqtaan marka waxaan ku soo gabagabeynayaa buuqa iyo sawaxanka ay Soomaaliya sameeyayso waxba kama bedelayo arrinkan waayo dawladda Soomaaliland iyo dadkeeda ayaa mas'uul ka ah umadeeda meesha ay geeniyaan cidii la saaxiibayaan cidii la heshiinayaan MOU-di horeba cidii kama hadalay kan maxaa uu keenaya inuu waayo eriga aqoonsiga ayaa labada sida hadalladii xasan sheekh kan buuqtay maanta dhawayd kama xumin in Ethiopia ayna dhaafte waxaanu aad uga xunahay buu yiri inay Soomaaliland ay aqoonsatay marka inkasta kale hadalada la isaga dambayn doono xog yar oo noqoto ma soo sameeyay laakiin intaasan ku soo koobay ee ma santay waxaan ma hadlayaa